doorka waxbarasho ee reer banaadir maanta ay ku sugan yihiin oo ah runtii door ayaan u qalmin. Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeena ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahadcelinaynaa annaguna haddii alla idmo hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hakran doonee, garabkiisa ayaan istaagi doonaa. Wasiir, dadaalkaaga sii wad, garabkaagaan taagannahay. Dhammaan wax alla wixii maamulka gobolka banaadir loo diro ama lagu wareejiyo ku wajahan xagga waxbarashadana siday tahay ayaan rajaynayaa inaan uga soo bixi doono haddii alla idmo. Dalladaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka oo iskaashada, waxaan rajaynayaa inay waxbarashada ubadkeena ay wax badan ka bedeli doonto haddii alla idmo.